السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته كل أنت وعن أول أكسن دا وضي المر والبؤو الجوك سنبا وضبضا أدوارك أنكم مغلدون تانا وحاكمي دا دقال لا أدو خرار أياك سعودا مالين تيشن هذا مقال هذا ملة أيا ضي هالكاسي وربعين دا مدى حباناني أي سوت من أي سو إني حوقتي بلف هالكاسي لوي ترون هذا جبوين وكسو غري همي أيو لهايان إن أي dagaalkaasi wadaana halkaasii aad moodo in uu ku soo gabagabobay ayadoo dagaalka magaalada Midland ka socda uu noqday dagaalka ugu saameynta badan ee warbaahinta caalamka ama dawladaha caalamkuba ay isha aad ugu hayaan ayadoo halkaasii qolada ku guuleysato ay dagaalkaasi wadi karto sida ay soo tabinayaan siyaasiinta caanka ama laga soo xogitay xogayaasha dagaalka ka socda dalka Ethiopia sidoo kale xoogatii BLF ayaa waxay mar labaad ku hanjabeen waxa ay ugu yeedheen sirdoonka qarsoon ee ka hawlgala dalka Ethiopia ama ajnabiga qarsoon ee dalka Ethiopia ka hawlgalaya dawladda federaalka ee ka saacidaya dhanka dagaalka xoogatii BLF ayaa waxay wacad ku mareen inay qudhka ka jari doonaan meel kasto ay kula kulmaan waxa ay ugu yeedheen cadawga qarsoon qodobada kale ee wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dawladda federaalka Ethiopia ayaa waxa ay sheegtay in ay ciidamo aad u fara badan u diyaarisay sugidda caasimadda Addis Ababa iyadoo laga cabsi qabo inay xoog taabacsan jamhuurta Ola ee xoreynta Oromia inay si gaadmo ah ku diraan saraakiisha dawladda ee ka hawlgashay magaalada Addis Ababa ayadoo horey ugu baaqay jamhuurta Ola inay ciidamo dhar cad ah ay u diyaariyeen hawlgalka magaalada Addis Ababa ee waqti kasta la filan karo inuu ka dhaco sidoo kale madaxa TPLF ayaa mar uu xalay wareysi siinayay warbaahinta ka hawlgashay gobolka Tigrayga ayaa hadalkiisii caalamku waa dawladaha caalamka waxay u fasiray in halkaasi niyad jab Tigrayga uu ka soo garay dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia ayagoo xoogga TPLF sidii ay moodayeen uu noqon waayay dagaalku ay xoogga TPLF la in badan ku taamayeen inuu dagaalkani soo gabagaboobi doono waqti aan loogu talagalay waqtigii loogu talagalay haase yeeshee ilaa waqtigii ay xoogga TPLF magaalada Desi iyo Kombolja qabsadeen ayaa jawi isbedelay dowladda federaalkuna ay carcar labaad la soo baxday qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan taariikhdu waxay ku beegan tahay 15/11/2022 haddayna u gudagalno wararkeenii oo faahfaahsan dagaal aad u qaraar oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo huwanta saacidaynaysa iyo xoogga TPLF oo dhana ayaa weli maalintii shanaad ka soconaya duleedka magaalada Midland ayaa waxay noqotay istaraatiijiyada labaad ee dagaalka ka socda waqooyiga dalka Ethiopia halkaas oo noqotay taagadkii labaad ee caalamku aad isha ugu hayo dawladda federaalka iyo xoogga TPLF ayaa halkaas isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan ayagoo la sheegay halkaasi dagaalka ka socda inuu ka awood badan yahay dagaalkii ka socday magaalada Desi ee caasimadda gobolka Wolo dagaalkan oo dagaal aad u qadhaadh oo maalmihii la soo dhaafay boo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsanayo oo waxbana la isku reebanin ayaa halkaasi waxay u suurtagal weeyay xoogga TPLF inay gacanta ku dhigaan ayagoo magaalooyinkii hore ay soo qabsan jireen ciidanka federaalku una difaac badan kala hortagay jireen oo u bannaan jiray goobaha dagaalada haase yeeshee magaalada ayaa waxaad moodaa inay ciidamada asal ee ciidanka federaalku ayadoo dawladda federaalku ay adeegsanayso diyaaradaha ciidanka cirka ee dalka Ethiopia kor ay ka duqeynayaan taangida ay TPLF adeegsanayso TPLF ayaa waxay ku noqotay dhabar jabkii ugu weynaa magaalada Midland ayadoo dagaalku sidii ay u qorsheysteen noqon weynaa una ka sii ballaadhay dagaalka magaalada Midland waqti ayna ku xisaabtameen TPLF oo budgetka ugu jirinay uu magaaladaasi la soo baxday magaalada ayaa waxaa garwaaqsatay dawladda Dr. Abi Axmed hadday gacantooda ka baaday inay u dhammaatay jiritaanka dawladda ayadoo halkaasi dawladda federaalku ay isku geysay ciidanka ugu badnaa dhanka sabaha ahaatee haase yeeshee xoogga TPLF ayaa hadda waxay garwaaqsatay dawladda federaalku awooda dheeraada la soo baxday sidii la moodayna uu dagaalku noqon waayo una u baahan yahay fikrad iyo abaabul iyo maskax ciidan oo kaleete dawladda federaalka ayaa in badan waxay wacad ku martay marna
إلى الأسر تجلي دون حوجة تيبيا لفا إلى عكس صوت قال مقالة عبد السبع عاصمة دل كيتوبيا إلى رجل وزراء دل كيتوبيا أبي أحمد وإن بدك العلي إلى نمر من البنين دون جيد هر الدقال كأما أنا كتر زلنا حرك أو هي كرسيا إلى رجل وزراء نمر دل كيتوبيا الشرطة سر أساس أتلو داري أصغر شيء إنه يا حق ولا هشهد دل كيتوبيا سما ملاشن تصل أساس أتا عد أكره هذا الدور أما جرجرتن كلا جري الدور لا إني جن حاسيشة بشا عالم كأي واحد تحدر بدل نرى لك بحنا زي الدلال أروف رب بدل إني دل كيتو بين لا بدل جرا دجال كوقوي كسعون الله سوا بجرو حوبتي بين في الدور دفتر رالك نمر أميس كورا هذا الك الله سكوك كينو دجال كيتو بيا أو هذا سن ما دي يطور ما مد جوا هلا جرا يا يا لا جرا نني مالك وسوا بجرو مدورو أيام مالك بمالك kaddan bayse dilada dagaalka iyo walbaarkii iyo qaydada ka soo yareysay dalka Itoobiya oo caalamku aad u rafajay caalamku uu isha aad u waayo waxa ka dhacay wqooyiga dalka Itoobiya sidoo kale warbaahinta madaxa banaan ayaa waxay soo tabinaysaa xoogga tiibelafa ilo jabki ugu ballan ka soo gaaray magaalada Minle magaalada Minle ayaa xoogga tiibelaf waxay ku soo qaadan weerar aad u culus oo xagga hubka noocyadiisa kala duwan ay sareen taangiyada ciidanka kamaan doske sida degdeg ah jiid dhowr u gaara haseyshe ciidamada Malaysia oo aad u farabadan iyo ciidanka difaaca cirka dalka Itoobiya ayaa xoogga tiibelaf suurtagalin waay inay talaabo rag weyn ayagoo meel kasta u joogan lagu burburinayay iyo meel kasta ay ka soo tuurayaan hubka noocyadiisa kala duwan xoogga tiibelaf ayaa magaaladaasi waxay kala kulmeen jabki ugu cuslaa ayadoo laga soo xigaraya afka uu ku hadlay hoggaanka tiibelaf in uu dagaalka Itoobiya una maslaxa u ahayn xoogga tiibelaf ama Tigray Tigrayna ayna marnana ku qarweyn ama ayna u soconin inay dal Itoobiya oo kale ta qasaan hase yeeshee taageedkoodu hal mid oo kaliya yahay sidoo kale madaxa tiibelaf ayaa mar uu xalay warbaahinta ka hawlgashay gobolka Tigrayga wareysiisiinayay waxa uu yiri xoogga tiibelaf ama tiibelaf ama Tigraynya ama jamhadda ilaalinta shacabka Tigraynya kulla kuma tala jirto inay dalka Itoobiya ayadu maamusho kursiga ugu sarreeyana ee fushaayna gaad magaalada Addis Ababa caasimadda dalka Itoobiya ay ka taliso ama dulbalaabsi kale inayna u soconin hoggaanka tiibelaf ayaa waxa uu sheegay inay jamhaddan u taagantahay ilaalinta shacabka Tigraynya ama jiritaanka Tigraynya marnana ayagu waa inuu soconin inay dad kale oo Itoobiyaana dulmiyaan hoggaanka ayaa waxa uu sheegay hadduu Dr. Abi Ahmed meesha banaayay shacabka Itoobiya inay isku tashan doonaan Tigraynya ayna dhulkooda wax ka badan ayna u soconin shacabka Itoobiyaana ay kula dhaqmi doonaan wanaag iyo wada noolaansho hoggaanka ayaa waxa uu sheegay dagaalka Itoobiya ka socda inuu yahay dagaal lagu khaldamay hoggaankaasi ayaa hoosta waxa uu ku xariiqay inuu dagaalkaasi qaadayo mas'uuliyadiisa Dr. Abi Ahmed asagoo sheegay in shacabka Tigrayga lagu soo qaaday dagaal xaq darro ah waxa aan ku jirnaa inuu yahay isdifaac oo kaliya hoggaanka ayaa mar wax laga weydiiyay inay tiibelaf rabto inay dalka Itoobiya maamusho waxa uu sheegay inayna tiibelaf marnaba ugu jirnaytii dalka Itoobiya maamusha sheegay shacabka Itoobiya inuu nin walba aysa ka tashado ay tiibelaf oo dagaalamayso sidoo kale dowladda federaalka Itoobiya waxay sheegtay inay ciidamo gaar ah u diyaarisay sugidda ammaanka magaalada Addis Ababa oo caasimadda dalka Itoobiya dowladda ayaa aad uga baqaysay xoogga ola oo saa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayagoo horey u sheegay afayeenka ola inay dhalinyaro dar cad ah ay ku hareereysay magaalada Addis Ababa waqti kastoo amar la siinayo ay shaqadooda gudanayaan ammaanka magaalada Addis Ababana ay gacanta ku qabanayaan haseyeeshee dowladda ayaa waxay sheegtay in ciidamada aad u fara badan ay u diyaaristay magaalada dadka soo galay ee kuwa sii baxayaba inay baaritaan dheeraad ah sidii hore ka duwan la sameeyo si aan loo beegsan saraakiisha muhiimka ah ee dowladda federaalka ee ka hawlgashay magaalada Addis Ababa tan iyo kulanti dambe wacan salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.